جدا أنا أبرد عادي أنت اللي ولا يدك تستعمل مجال ciidamada ayaa ku guuleystay in maleeshiyaadka ay ka soo saaraan daarada dheer oo muddo dhufeys ama aag dagaal u ahaa labada dhinac waxaana ugu dambeyn la isugu keenay barxad weyn oo ku taala magaalada iyadoo halkaasina ay kula hadleen saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka maleeshiyaadka la kala qaaday iyo hogaamiyaashooda ayaa ballan qaaday inaysan mar kale ku lug yeelan doonin dagaal beeleed ka dhaca marka taasi beddelkeedana ay ka qayb qaadan doonaan dagaalada lagula jiro al-shabaab war waxaan naga ballan ama ani maxamed sheekha aan ballan qaaday maanta ilaahaygi awoorti ila og yahay khori anaga aan leenahay in aan lagu taagan qof qabiil ah waa dhaawacne qaara boos naqday qaara agoon ah ay ilmo ka tagay oo ma jirtaa qof qabiil oo ciidankaas wax meel u saar kar ma jiraa oo qof qabiil maxaa ku dishay waxa laga yaabaa isbitaalka aad tagta xataa inaad daawo toos helin oo calool xumo ka qaado qabiilka xataa ka tagtid war waxaan idin sheegaa ninkii wax ka faa'iido qabiil war waxaan ka balmeynaa oo hadda ilaahayna la og yahay galab waaye khori qabiil cidi u qaadato ama hami noocaas u galo أنا لا دري أما أصبحي أما أنا بحيو. أرنتاس وحوي آدي قف كست أو بني آدم أو ضمير أو صومالي أو إسلام أي مارت وحي قدام قس إلا يرادو رير هبل بمركز إسكودرية أرنكا وحن ربع قلبت الله قبل الله إن لا يتنسلو قلوبت الله يسارو guri dambe oo la fuulo laga gudbo sidoo kale waxa halkaas ka hadlay gaashaan la dhexe Axmed Cabdi Cali gaashaan taliyaha ciidanka 14 Oktoobar ee xoogga dalka waxaan rabaa marka in qabyaaladii meesha ku dhamaato waa dhamaatay waa dhameystirana insha Allah go'aankaas ay la qaateen waan rabaa diilayda anaga heshiisiintan qandaraas baana ku qaadan baasan laguma siinin ilaahay dartiisa ugu shaqeyn dadkaas in dhiiga la kala badbaadiyo dhalinyartaas isku cadowga ah hal cadow ay wada jeestaan ina caawa saacadan la joogo aan qorayaan u jeedina cadowga ballan ilaahay mata ana garabkiina taagna insha Allah marka waxaan rabnaa askari qoray ku wada kara oo 4 Oktoobar aan ahayn ma jiro dhinaca kale shacabka magaalada marka ku nool ayaa banaanbax arinta ay ku soo dhaweynayaan isugu soo baxay gudaha magaalada marka iyagoo ku farxsan kala qaadista maleeshiyaadka isku horfadhiyay iyagoona kaga mahadceliyay ciidanka xoogga dalka dadaalka arintaasi marka cadawgayna waa hal al-shabaab waa inaan iska dhicinaa annaga hadda saqiir iyo kabiir surwaala nagu jiray oo tuuta ah maalintii aad soo gashay waa hurdnay anaga ilmahay waa hurdnay Axmed gaashaan waxaan ku leenahay guul Allah ku siiyo adigoo cadawga oo shabaab meel naga saartay shabaabna insha Allah taala waa laga xulay doonaa hadis ilaahay idmo gobolka gumeysdiid Muhidiin Macalin Cabdulla warbaahinta qaranka Muqdisho